maamulka gobolka banaadir ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray imtixaanka shahaadig ah oo ay gelayaan ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka banaadir basme caamir jakete ayaa sheegtay in imtixaanka sanadkan ay u farhiisanayaan ku dhowaad kunboqolsiansied arday oo sideed ilabaatan kamid ah ardaydaasina ay yihiin kuwa baahyaha gaarka ah qabaa waxaana ardayda ay u rajaysay in natiijooyin wanaagsan ay ka keenaan sidaad ogtihiinba iskuulaadka dhamaan dugsiyada sdaad imtixaanaadkoodaayaamaanta loo fariisanaa goblka banaadir oo dhan tatanlab goobood ayaamantaimtixaanaada loogu fariisanaa أرضي ذا فريسانة يا سمركا سيدو أقاسمها قوت وشاقي لباتاني لحكون لحبا قول سديت اني سديت أرضي أيا مانت انتحانات كو فريسانة إيه يا لباتان سديت أرضي أو كميد أهنا و أرضي ذا باهي ذا أه أو سند كانيتي إيه كو أو أسور تقال إني أو فريسان انتحان كشهاد ديقا أه. إيه قلاسك سديدات إيه نحن ربا إنا أمهد عليا دمان والدينتا هي إيه أرضي ذا با ذلك دار سو ذا إلهي أسر تجليه الحمد لله رب العالمين ما إني أفرستان أنت حانك جلاسك ليها الله أفض ذايو وحان ليها إنا قولي ستين أيام إلهي كبرينا وزير الدولة وزارته وحبر حكومة الصومالية عبد الرحمن محمود عبد الله يا فرين أدري دمان هاي أذها أمانك يا والدين تلاقي أرتيد أنت, انت حانك أفرستي إن فرين أدري والدين ت runtii juhdigaaad soo bixiseendhamaystir ayuu u baahan yahay sida gudoomiyaha uu sheeg guddoomiyaha ay sheegtay in aad ardayda wakti fiican lasoo diro niyadda loo soo dhiso yan lala dardaarmo ardayda kalsooni la geliyo waxaan urajeynaynaa inay guulaystaan sidoo kale hay-adaha amniga ay u horeeyaan booliiska soomaaliyeed iyo hay-adaha kale in ay u fududeeyaan maalmaha imtixaanaadka ardayda ee gaar ahaanna ardayda kaararkooda waa ay wataan arday waxaa laga yaabaa kaararka sootiga inay jiri karaan fadlan ha la caawiyo taleefanaha loo diro ha la garab istaago maxaa yeelay fursad qaali ayay ku jiraan fursaddaas haddii dhaaftana waa dareemi kartaan culayska ee keeniis eeugu dambeyn waxaan rabaa tan waxay kadha ka dhalatay dadaal muddo la soo wado ee wasaaradda waxbarasha tacliinta sare iyo gobolka banaadir iska kaashadee waxaan rabnaa sidaas oo kale hay-adaha kale dowladda in ayagana ay ku fakeraan sidai adeegyada loo daadejin lahaa shamis cabdi geeddi warbaahinta city muqdisho